markhad batoon xogayaha cadaalad ee xisbigaasi mucaaradka wadani ayaa maalinimadii shalay to waxa uu eeday u soo jeediyay wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waxa arintaasii ka jawaabay maxamed kayse aadan agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland eedeymahaasi uu xisbiga mucaaradka wadani u soo jeediyay wasaaradda cadaaladda waxa kan agaasimi maxamed oo arintani ka hadlaya xafadeedkan ayaan jecelahay bal inaan kaga jawaabno aan hadaladaas ka soo yeeray xisbiga mucaaradka wadani hadda xafsiyada dalka iyo doorka maamul ee wasaaradda cadaaladda mudanaynimo weyn saad la socotaan wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland waa hay'ad fulineed oo ka tirsan waaxda fulinta ee ku tilmaaman qaybta saddexaad gaar ahaan qodobka 80aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waajibaadka wasaaradda cadaaladda gaar ahaan u tilmaamay qodobka 106 ama 106 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 43 xeerka nidaamka garsoorka xeer number 24/2003 waxaana lagu faafiyay wasaaradda cadaaladda iyadoo ka duuleysa qodobka 7 ee xeerka xabsiyada dalka xeer number 65/2014 waxay mas'uul uga tahay xukuumadda arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista iyadoo gudanaysa waajibaad gaar ah oo xeerku tilmaamay xabsiyadu waxay laf dhabar u yihiin hanaanka cadaaladeed ee dalka waana goobta lagu hayo xukunsanayaasha iyo garsugayaasha aan dhamaysan garqaadista dacwadahooda sida waafaqsan qodobka 1 ee xeerka xabsiyada waxaad ogeydeen in markii hore maxaabiista ku xidhan xabsiyada kala duwan dalka ay qaadan jireen qadar yar oo lacaga oo lagu talagalay quudintooda ama saddexdooda waqti waxaanu bulshada u cadeynaynaa koob in aanay waxba ka jirin eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee ka soo burqamay xisbigaas wadani isagoo aan xogaal u ahayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiyada dalka xisbiga wadani ma jirto meel ku booqday xabsiyada dalka sideedana waxa fiicanba marka aad warbixin sheegaysid ama hadal sheegaysid inaad meeshaad wax ka sheegaysid aad booqatid marka hore kana war duntid bal xaaladda halkaas ku sugan tahay xamse jaamac xuseen awoowo star tv hargeysa